بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل كاستا ونغا داوانيسان مقع عيقو ومحمد عبد الله آدن مركلة واحد كسو الواتان برامتشي دي آد حلقان وقبرتين ايكو سابسانا صومالي دا دقن ودن كندا مانتا برامتش كين وحكو سابسيني هاي الله ونحرستي وري خودن نالي او كميدا هايد صومالي دا دقن ودن كندا ايا تضبات كان وحا سر رسمي اه مقع عيدا لوغو مقع داري اسكول كويا الله مقالة كترسن قبل كأونتيريو waxa aynu hadaba uga hadli doonaa barnaamijkeena oo ku wareysan doonaa qoraa lagu magacaabo Fortun Kuso oo iyadu ku sugan isla gobolkaasi isla markaana ahayd saaxiib aad ugu dhow Allahu naxariistay hodanaleeye waxana hodan iyo Fortun intaba ay ka wada shaqeynayeen in ay Soomaalida u soo gudbiyaan barnaamijyo muhiim ah hasaatee tii alle ayaa u timid hodan oo sida ayay ku geeriyootay Fortun marka ugu horeysa horta ku soo dhawow barnaamijka ha aniga horta magacayga waxa la dhaafay Fortun Kuso waxaan deganahay magaalada Windsor oo Comforta Toronto 375 km Comfort Toronto xuduudka Detroit Michigan aan deganahay aniga halkan waxaan ka ahay macallin dugsi sare oo luqadda Ingiriiska ilmaha u dhigo class 9 ee Glasgow ee Tobnat ilmaha u dhiga ayaan ahay teeda kalena waxaan qoraa buugaag oo sheekooyin ah marka halkan ilaa iyo 94 magaalada Windsor ayaan deganahay waa taa Fortun sidaan maalmahaanba ku arkaynay warbaahinta Kanada Allah uu naxariistay qodonaaleeyo oo ahayd saaxiibta waxa lagu magacdaray iskuul ku yaala magaalada ka tirsan gobolka aad ku nooshahay bal waxaad inooga warantaa inta aad ka ogtahay arintaasi sidee u dhacday iyo qaabka ay wax ahaayeen waa aad baa umahadsantahay walaalow gabadha saaxiibtay ah Allah uu naxariisto oo Soomaaliya ku dhimatay waxay deganeed ay magaalada Vaughan ayay deganeed oo Toronto banaankeeda ah marka school class oo Vaughan secondary school lagu magacaabo ayaa waxaa school boardiga iyo dadka community-ga ilaa iyo waayadaanba oo dadkii ay ka fikirayaan waxaan la dhaho anti-black racism oo dhibaatooyinka oo midab takoorka oo dadka madow la soo kulmo ay dadkii ku maskaxdooda u soo furanta u soo jeedo ayaa dad community-ga meesha magaalada degan ah dadkan ogow Soomaali kaliya ma ahan waa community-ga dhan oo isku jirto ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ay warsadeen school board oo xaafadaas ay warsadeen in dugsiga sare magacaas laga bedelo sababta ay warsadeen waxay tahay magaca ninka iskoolkaas lagu magacaabay ayaa wuxuu ahaa nin iskale slaves dadka la adoonsado waagii dadka la gadan jiray la lahaan jiray ayuu ahaa nin dadkaas iskale marka maadaama dhibaatooyinkii ay slavery-ga ay keentay dadkii oo dhan ay ilaa iyo maanta taabanaysa dadka madow dadkii community-ga magaalada degana waxay dhahaan magacii ninkan in laga bedelo waaye marka school board-igii waxay suubisay inay dadkii ay list keenaan magacyaal haddii magacii ku qornaa iskoolkii laga bedelo maxaad rabtaan in magacii lagu bedelo ilaan magacii inta laga bedelo mid kale in loo suubiyo waaye marka hodannaaleeya allah u naxariista magaceedi ayaa wuxuu ka mid noqday magacyada oo dadkii community-ga oo reernaaleeyana kuma ay jirin arintan waxay ahayd mid ay dadka community-ga ah dadka madow oo community-ga oo magaalada degan iyo community-ga oo dhan oo xaafadaas degan markii ugu horeysay oo codayntii la suubiyay ayay hodan waxay heshay 402 ayay heshay codad oo ku sa oo 400 ka badan oo 500 oo qof ku dhow ayay heshay dadkii codkooda dhiibtay markaas ka bacdi kaas wuxuu dhacay bishii Febraayo haddana bishii Maarso hadda adiga ayaa school board-digii waxay haddana u codeeyeen inay doortaan ama ay ogolaadaan wixii community-ga ay soo dooratay oo ahayd markii codkii loo fiiriyo inay hodan dadka intooda badan ay rabeen in iskoolkii hodan lagu magacaabo adiga markii u dambeysayna hadda weekii lasoo dhaafay ayay school boarding waxay go'aan ku gaartay inay community-ga codkoodii ay ogolaadaan oo ay iskoolkiina ku magacaabaan hodanaaleeya secondary school marka Fortun
arintan oo ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo wadanka Canada ee muddo ku noolaa isla markaana iyadoo shaqadeedii ku jirta la dilay in loogu magac daro school noocan oo kale oo dugsi sare ah maxay uga dhigan tahay Soomaalida ku nool wadankan Canada? Aniga sida ay ila tahay fikradeyda, dadka kale waxaa laga yaabaa inay fikrad kale ka haystaan, laakiin aniga fikradeyda sida ay ila tahay waxay tahay qof kasta oo howlkar ah oo kasoo baxo oo magaaladii hodan markii la fiiriyo, hodan Soomaaliyay ahayd, gabar meeshaan ku qortay ahayd, laakiinse halkan markay joogto dad badan oo community-geeda ka mid ah ayaa arkeen gabadhaan inay gabal howlkar tahay. Soomaali kaliya ma ahan dadka arkay, waxay arkeen inay tahay because qodan markay iskoolka dhamaysay wariyana ay ahayd meel kasta ayay shaqo ka heli kartay ilaa wariye ahaan, laakiin go'aan waxay ku gaartay inay dadkeeda Soomaalida ee kuwa wadanka Canada joogo iyo kuwa wadankii hooyo joogaba inay dadkii cod u noqoto. Marka waxay kale ku tusaysaa qof kasta oo kaalin ka soo baxo, qof kasta oo dadaalo, in qofkii dadaalay iyo qofkii wax xalleeyabo dadka dariskaaga ah Soomaaliha ahaadan Soomaaliyay ahaanin, dadka dariskaaga ah inay ku jeedaan oo ku fiirinayaan oo wanaag iyo xumaan wixii aad dadka u suubisidda ay ku arkayaan. Teeda kale Soomaalida markan ay ogaatay inaan annaka nahay dad ka tirsan wadankan oo qayb fiicanna kaga soo bixi karo, qayb kunna kaga soo bixi karo, oo dadkii dariska kula ahaana ay ku jeedaan oo markasta ay xisaabinayaan qofkan wax fiican muu qortay, wax xun muu qabtay. Hodan markay waxaan suubinaysay iyada marna qorshaheeda ma aheen aniga xalli i dhaho, hodan ayaa waxaan suubisay ama hodan waxaasa lagu magacaabo waxay u suubinaysay inay dadka wax u qabato oy kaalinteeda kasoo baxdo. Markaa adi dadaashid oo waxa lagu siiyo darteedna aad u dadaan, laakiin aad u dadaashid inaa adigana wax qabsid dadkii dariska kula ahaana aad wax u qabatid, waxaa kasoo bixi doona abaalmarintan oo kale. Waa tahay dhimashadii hodan ka hor sida aan ka warqabo warbaahintan aan ka arkay, adiga iyo iyadu waxaad ka wada shaqaynayseen barnaamij aan filay inuu yahay qaab podcast ah oo aad uga hadlayseen arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkaasi wuu idiin socday, waxaad ku guda jirteen inaad ka wada shaqaysaan oo bilowdaan, hase ahaatee tii alle ayaa hodan u timid. Bal barnaamijkaasi muxuu ahaa Soomaalida ku daawanaysa uga waran? Hodan kolleyba qofkii yaqaano iyo qofkii aan aqooni waxay ahayd qof aniga run ahaantii aniga markaan isku xisaabo qof aad iyo aad iiga geesisan ayay ahayd, oo qof oo waxay ahayd wax markii ay aragto inay tallaabo ka qaado tallaabadii ka qaadayso oo aan ka fikiraynin waxaan amaa ku qasaartaa, waxaan amay wax kasoo bixi waayaan ayay ahayd. Marka aniga iyo hodan waxaan ahayn labo qof oo galbagabdhood oo Soomaali ah oo saas ku walaaloobay, labo gabdhood oo yacni wadankan ay joogaan asdadka oo dayasbarada la dhaho ahaan ku walaaloobay. Taada kale waxaan ku walaaloobnay aniga iyo hodanba waxaan ahayn gabdho keligood ah oo aan nin lahayn oo iyaal keligood ku korinaayo. Aniga hodan waan iyaalkayga way ku waaweynaayeen, iyadana laba wiiloo yaryar oo odagii ay kala tageen ayay haysay. Marka aniga iyo hodan waxaan markastaba aan ka sheekaysan jirnay dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo iyaalka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed soo kala gaaray gabdhahan badan oo iyaal keligood haayo. Laakiin waxay leahayd haddii qofkii yani xiriirkii oo wiilkii gabadhu udhexeey uu shaqeyn waayo ilmana ay meesha ku jiraan, gabadhii ay ilmihii keligeed hayso sidey uga soo bixi kartaa, ilmaheedana u korsan kartaa, iyadana nolosheed wax ugu qabsan kartaa. Marka way isoo wacaysay maadaama ilmaheega ay waaweyn yihiin oo waxyaabo badan oo iyada hadda ay wiilasheeda la maraysay allah u naxariistee aniga ay ahaayeen waxyaaba aan horey usoo maray. Marka maalin kas aniga hodan waa wada hadli jirnay, waxaana laga yaabaa intay iyada ciyaalka iskool geynays kasoo qaadaysa anigana sidoo kale aan shaqo u socda kasoo socdo, intaan baabuur ku jira inaan hal saac ka badan aan taleefankaas iskula hadalno oon tale isa siino, aniga aan advice iyada ay tale isiiso, saasaan ahayn. Marka maalmaha ka mid ah anigoo saas u hadlayna ayay hodan waxay tiri waxay aniga ila tahay sheekooyinka aniga adiga aan sheegayno labadeena leen nagu eg, haddii aan maanta aan intaan duubno aan la wadaagno gabdhaha walaalaheen oo sidaan oo kale arrimahan oo kale ay haayaan, dad badan inay ka faa'iidaysan lahaayeen ayay ila tahay.
marka sidii ayaan go'aan ku gaaray marka waxay bilowday inay duubto mar kasta oo aan wada hadlayno iyada marka maadaama ay television iyada ay leedahay ay qabtay waxay qabtay qalab aniga kayga ka fiican oo studio eh oo camera iyo waxaas leh marka markasoon telefoon iskula hadlayno aniga markasta telefoon ayaan ku jiraa iyadana studiogay joogtaa then way duubaysay marka markay duubto filekay ii soo diraysay oo mp3 player eh marka go'aanka wuxuu ahaa inaan toronto iskugu tagno oo aan duubno studioga annagoo isla fadhino oo wixii aan hore u duubnay cajalada aan uga duubnayna aan markaas aan isticmaalno meel aan ka bilowna ay noo ahaato marka iyadoo tii ay jirto ayay hodan waxay go'aan ku gaartay inay soomaaliya aado way tegi jirta way kasoo noqon jirtay laakiin markaas waxay go'aan ku gaartay maybe inay soomaaliya intay tagto ay sanad ama laba soo joogto ay meesha wax hadday toos u joogto inay wax kasoo qaban karta ay isku daydo marka markaas labadeeda wiilay wadatay meeshay tagtay aniga iyada marka go'aankeenna wuxuu ahaa in aan aniga agostigii soo socda iskoolka aniga marka la ii xiro inaan u tago oo laba sitimaan aan soo joogo oo wixii aan isla soo duubno anigana aan soomaaliya lasoo arko laakiinse nasiib darro hodan waxaawaay teediya dhammaatay julaydii agostaseedii ka horeysay ayay soomaaliya ku dhimatay marka aniga hodan markii ay dhimatay waxaawaay hodan waxaa la dilay jimco aniga isniintii ayay isoo wacday waxay isoo wacday markay 7 saac habeenkii ii ahayd waa berigii markay anaka noo ahayd marka markaan aniga telefoonkii ka qabtay waxay dareentay inaan hurdo kasoo kacay marka waxay tiri oh hurdo maan kasoo kacday haa meeqa saac oo 7 saac oh waa hilmaam inay 5 saac kuu tahaan u malaynayay marka waxay igu tiri markaasaan waxaan ii waxay tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego muhiim eh ii sheega iri marka waxay tiri hadda iska seexo mar aad soo jeedo maalinaan kusoo wici doonaa markaasaan waxaan ku yiri hadda ii sheeg waxaan beritaan kusoo waca markaan soo kaco markaasa waxay tiri mashquula ahay sabtigaan kusoo wici doonaa nasiib darro hodan waxay geeriyootay jimcihii sabtigaas ka horeeyey aniga iidana kama aana wada hadlin marka aniga waxaan haayay fileski ay ii soo dirtay oo anakiyo wada hadlayna ay ku duubneed marka waxyaabaha qaar waxaan u arkay inay yihiin waxyaabo oo very personal eh oo yacni gabadhiina maadaama meeshii ayna joog wadankii adduunkii ayna joogin anymore aanan sheegi karin marka waxaan yeelay waxaan isku soo aruuriyey waxyaabihii talada iyo waxaasayta ahaa marka waxaan la kaashaday CBC stationka oo magaaladeena ku yaalo marka iyadoo hodan codkeeda sidiisii ayaan ku haynay marka aniga kayga qaybteedii ayaan waxaan ku duubnay CBC stationka oo magaaladeena ku yaalo qaybtii hodan maadaama iyada studio quality keeda oo ahay waan isku darnay labadii waxaan u qaybinay 6 qaybood or 6 episode waxa ay dhahaan marka waxaana publish gareeyey CBC marka hadda qofkii rabana waa podcastiga waxaa la dhahaa ama maqalka waxaa la dhahaa picking up the pieces and CBC listen ayuu ka dhagaysan karaa appka CBC listen haddii aad raadis podcast picking up the pieces meesha ayay iyada oo 6 episode ay ku jirtaa waa tahay waa mahadsantaha waxaan rabaa inaan qayb yar oo ka mid ah hadalkii ugu dambeeyey ee idin dhex maray adiga iyo hodan aaleeye in marka hore daawadayaasha aan maqashiino codkii ay hodan duubtay ee dhex maray fartuun kuusow iyo hodan aaleeye waxa uu ahaa sidan. So one day on the phone with me, she said, "How about that? Something like that? We should create this issue as a podcast for other women who also were divorced, who also were facing the same challenges she'd faced." So we started recording this podcast year before Hodan died. Oh yeah, okay. I don't know. We're just testing right now, like how it's gonna sound. But those recordings were just intended to be practice. And so we could see where the conversation we had on a normal day over the phone would go. We're not doing anything. We're just testing. Don't be a perfectionist. We're just testing right now. No, I'm not. I'm just, the point is that... But we were in different cities in these recordings, as you would see. She was in Toronto or was in Somalia, where she was building a new life before her death. And I was in Windsor. So you would notice my voice was usually recorded by phone. Okay.
Because I think what we want to do for the ones that we're actually going to record are going to be in studio together. Because it doesn't make being sense being two co-hosts and then we have... Yeah. We're on a phone. That's, yeah. Okay, so... What I had about the... qaybtayn YouTube-ka barnaamijkaasi linkigiisa waxaan dhigi doonaa qaybta hoose halkaasii oo aad ka dhigaysan karto barnaamijkaasi oo ka baxay idaacada CBC ee waddanka Canada. Waday fartun anaga hore u sii socon doona mar hore waxaan daawaday muqaal adiga iyo hodan oo hodan ay barnaamijkeedii integration ay kugu wareysanayso oo ay ka wareysanayso book aad soo saartay oo aad kaga hadlaysay waxyaabo ka dhacay waddanka Soomaaliya ka hor intaadan waddanka Canada aadan imaanin. Bal buugaasi magaciisa muxuu yahay? Xaggee Soomaalidu aysan ka heli karaan haddii ay rabaan dadku inay buugaasi akhriyaan? Buugaas wuxuu ku saabsanaa maxay ahayd wuxuu ku saabsanaa buugga waxaa la dhahaa A Tale of Bonnie's Wife, sheekadii naagtii boonka. Sheekadaas markuu waxay ka sheekeynay, sheekadu waxay bilaabanaysaa 1973 gabadha iyada oo 13 sano jirto. Marka buuggu wuxuu socdaa ilaa iyo 2003. Marka buugga wuxuu kasoo qaadayaa sheekada markii dowladdeeni hore ay jirtay oo dowladda waddanka uu lahaa ilaa iyo waqtigii oo dagaalka sokeeya waddanka uu ka dhacay oo qaxi iyo kala cararkii uu dhacay. Sheekada marka waxay fiirinaysaa Soomaaliya sida qabiilka uga shaqeeyo. Qabiilka oo annaka markii hadda waddankan annaka aan joogno waddamada aan joogno waxaa isku kala soocaa qofka midabkiisa, qofkan waa madow yahay, qofkan waa cad yahay, qofkan madow iyo cadaan baa iska dhalay by racial waaye, ama qofkan waa black ama qofkan waa cadaan, waxaasaa dadka lagu kala soocaa, ama waxaa dhaha qofkan naag waa qofkan nin waa. Hadda waddankan waxaan dhahnaa gendera dadkii lagu kala soocaa, midabaa dadkii lagu kala soocaa, diinaa dadkii lagu kala soocaa. Laakiin Soomaaliya dadka kala soocidiis waxay u badneyd kulley aniga fikradeysa tahay qabiil in dadkii lagu kala sooco oo dadka qabiilada qaarkoodna loo yaqaan inay qabiil fiican yihiin, dadka qaar loo yaqaan inay qabiil xun yihiin. Marka sheekadu waxay ka sheekeynaysaa gabar ka imaatay qabiilada la dhaho Bilis waayo ama qabiilada waa fiican yihiin la dhaho oo guursanayso wiil la dhaho qabiilada la dhaho Boon waayo ama dadka la liido waayo la dhaho oo qabiil ahaan la heebsooco. Soomaalida ay dhahaan qofkan waa la heebsoocay. Marka sheekadu waxay ka sheekeynaysaa dhibaatada ay heebsoocidda keeni karto qofka guurkiisa ha noqoto, waxbarashadiisa ha noqoto, dhaqaalihiisa kale ha noqoto. Marka waxay kaloo fiirinaysaa dhibaatadii ay heebsooca keenaysay markii aan annaka dowladda qabnay iyo dhibaatada heebsooca weli ay keenayso markii dagaalkii sokeeya waddankii uu ka dhacay iyo hadda xataa markii dagaalkii sokeeya laga soo baxay oo sida annaka Soomaali oo dhan aan ognahay ay xataa hadda baarlamaankii sida wax lagu kala qaybsanayo ay tahay in la dhaho 4.5 oo dadka qaarkood inaysan hal buuxa ahayn oy nus yihiin loo fiirina oo taasna ay ku dhisan tahay qabiilka. Buugga marka taas ayuu ka sheekeyn, laakiin si uu wax uga sheekeynayaa oo fiction la dhaho. Marka buuggana waxaa Tale of Bonnie's Wife dhahaa meel kasto book store-da dhan wuu yaalaa. Haddii magaalo kasta oo waddankaaneed ku taalo oo library oo ku yaala public libraries ka dhan way hayaan copy. Amazon waa ka gadan kartaa online haddaa rabtid. Publisher kana Second Story Press ayaa la dhahaa, marka publisher kana waa ka gadan kartaa. Waa tahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Fartuun. Dabcan barnaamijyo kale oo soo socdana haddii Ilaahay yiraahdo waan kugu wareysan doonaa. Waxyaabo badan ayaan kugu tuhumayaa inaad ku ogtahay waddankan Canada iyo sida Soomaalida waddanka ku cusub ay waddankan horumar uga gaari karaan. Sidaa iyo nabadayd.